waa kise <Sardfis> xanuun badan oo <libro> ku dhacday gabadh soomaaliyeed isla markaasina ku sugan gudaha soomaaliya magaceedana lagu magacaabo naciima waxa ay tiri gabadhii aan dunida ugu jeclaa saaxiibaday ahayd ayaa khayaano weyn ii gaysatay ninkaygii ayay iga dhacday gurigaygii ayay iga dhacday xataa ganacsigii aan lahaay ayay jilbaha dhulka ugu dhufatay meel cidla ah ayay isoo dhigtay waa gabadhii saaxiibada ehaynay islamarkaasina wax kasta isla wadaagi jirnay muddo badanna aan gacanta ku hayay dharka ayaan isla wadaagi jirnay guri ijarnaay, ayaan wada ijaarnay ayaan wada deganaynay xataa waxa ugu yar oo dharka ah ayaan wadaagi jirnay taas oo macnaheeda tahay in ay wax kasta wadaagi jireen ayna ka dhigatay walaal iyo saaxiib kaali ah oo garabkeeda taagan mararka qaarna bisniskeeda ayay ku caawin jirtay oo dukaanka ayay u joogi jirtay hase ahaatee maxaa dhacay siday wax u dhaceen wiilkii qurbojooga ahaa ee naciimo guursaday yaa dafay maxayse ku dambeeyeen naciimo oo jilbaha dhulka loogu dhuftay nolosheedii oo idinneh kow ay ka bilaabatay waxa ay leedahay geber saaxiib ha ka dhiganin haddii kala waraabo ayay kugu noqonaysa kisada gebadhaani lagu magacaabo naciimo ayaa xoogaa ka hor dhacday isla markaasina waxa ay la wadaagto ummadda soomaaliyeed waxa ay tihi xanuunka ayaan qarsa waayey waxaana rabaa gebdhaha soomaaliyeed inaan uga digo saaxiibada ay samaysanayaan hase ahaatee sidoo kale in ay ka digtoonaadaan amaba ay israacin gabdhaha soomaaliyeed inaysan saaxiib la noqon xataa guriga aysan uga tagin amaba ay ku halaynin ninkeeda waxa ay tidhi gabadhaani waa isla haysii saaxiibadday oo kale ayay ahayd guri ayaan hadda ka hor wada ijaaranay waan wada deganaynay laakiin nin qurbaha ka yimaadaya ayaan isguursanay si kastaba ha ahaatee guri weyn ayaan ijaaranay ayay tihi ayadana qolkeeda ayay deganeed fadhiga ayaa naga dhexeeyey oo fadhiga ayaan ku wada kulmi jirnay annagoo idil ninkayga iyo saaxiibaday mararka qaar dukaanka ayay ii gadi jirtay inta aniga aa ninkayga wakhti la qaadanayo mararka qaar howlo culus markay ii soo baxaanne ayada ayaan dhihi jiray saaxiibay ninka qadada u kari oo maaragta guriga ayaan kugu sii ogahay hase ahaatee arintooda meeshaas ayay ka bilaabatay oo gabadha meeshaas ayaa karfanteedii lagu tolayaa wiilkii marka uu muddo oo joogay muddo shan bil ah ayay isqabeen gabadha lagu magacaabo naciimo hase ahaatee wiilka markii uu laabtay oo uu ku laabtay qurbahii ayay si fiican u wada xiriireen gabadha saaxiibadeeda oo markaas ku sugan guriga si kastaba ha ahaatee xiriirkooda ayaa watsapbka muddo ka socday wiilkii ayaa soo laabtay mar hura ayaa gabadha iyo ninka oo wada fadhiyo ama ninkeeda ayay waxay aragtay whatsappka fariin u soo dhacayso markaas ayay whatsappkii qabatay ayay aragtay magac ayaa ku qornaa ayay tidhi halkaas ayay sheekada ka bilaabanaysaa in ay ogaato naciimo warqadaha ama bashqadaha loo soo diraya ninkani waxa ay tidhi ii fur telefoonka oo koodka iiga fur waa uu diiday ayay tidhi hase ahaatee khilaaf dheer kadib waa uu ii furay markii aan gudaha u galay magacii ku qornaa ayaan kadib ku dhuftay waxaan ku arkay saaxiibaday lambarkeeda laakiin magaco kale oo asiga ayuu ku qortay markii aan lambarkii arkay maadaamaaa xifdisanahay oo muddo badan saaxiibbe ehaynay ayaan qaracmay ayay tidhi xilligaasna saaxiibaday dukaankii ayay ii joogtaa halkaas aan ku joojine dukaanka ayaa wakhti horeba waxa uu bilaabay nusqaan aad u xoogan waxa ay tihi dukaanka account ayuu lahaa accoun la kale ayay ka dul furatay islamarkaasina dadka macaamiisha ahaa ayay dhihi jirtay akawnka dukaanka waa uu hallaysan yahay ee fadlankan ku shuba halka ayay qarashka kaga aruursatay isla markaasine muddoba waxay dareemaysay nuskaan aad u xoogan dukaankii ayay dhinac ka jafaysaa saaxiibkeenna dhinac ayay ka shukaansanaysaa isla markiiba markii uu ninkii yimid waxa ay sameeyeen meher xad oo ah inay iskhudbisiraystaan isla markaasina uu guursado laakiin anigaba waa liyga qariyey maalintii markii aan ogaaday oo uu talefoonka ii furay اي وحي تري الا دب ايان اباري واقرع ميوان ديديدي دي دي wadnaha ayaa afka i yimid waan rumayso waayey waxa ay tihi telefoon lambarkii oo watsapbka ahaa ayaa muddo badan ku celceliyey indhehayga si aan u ogaado oo u hubsado markaas ayaan ogaadaybo xilliga ugu horraysay ee sheekaysiga bilaabeen xilligaas waxay ahayd markii uu dalka dibaddiisa dib ugu laabtay ayay sheekada bilaabeen waxa ay tidhi naciimo waxa ay wadaagayaan xataa aniga oo xaaskiisa xalaasha ahaa oo jacayl isku guursannay weligay ma wadaagin markii aan sabuuradda watsapb ka akhriyey waxa ay wadaagayaan wax aan la fajacay ayay noqotay waa romantig aan caadi ahayn dabcan waxaa laga yaabaa inay ahayd gabadh qurux badan islamarkaasina macalinka ay soo jiidatay si kastaba ha ahaatee ninkii odaga ahaa gebadhii saaxiibadda aheyd ayuu isku dhiibay maalintii markii arrintaas ay ogaatay telefoonkii ogaatay halkaas buuq ayaa ka bilowday ayay tidhi durbadiiba saaxiibadday ayaa wacay lambarkii ayay dansatay malaha intaan buuqaynay ayuu u diray sm s oo ku yidhiyaamalayna xaaskii way ogaatay ee meesha isagaga carrar mar allaala markii arrintai ay dhacday oo telefoonka ay qaban waysay ayaan dukaankii aaday ayay tidhi markii dukaankii tagabo gabadhderiska ah ayay furaha iigu dhiibtay markii aan wacana ma lahan dukaankii wax saaran haba yaraatee ma lahan oo malaha maalintaasba waa maalintii ugu dambaysay ayay aheed oo wa ay ka faa'iidaysatay isbuuc ayaan isku dheganayna ayay tidhi dagaalkii ayaa sii weynaaday markii dambena waxa ugu yidhi waaba guursaday gabadhaas oo waan qabaa oo sidee ku qabtaa iska dhaaf adiga furin miyaa rabtaa furin haddii aan rabtid waa ku siinayaa ayuu yidhi muddo isbuuc ah ayuu dagaalka socday sidaas ayuuna mahaisto. Mahaisto. ugu furay ayay tidhi aniga naxdintii aan ka qaaday dukaankii waa u burburay gurigaygii ma haysto ninkii ma haysto saaxiibadaydii aan dunida ugu jeclaana ma haysto islamarkaasina meel cidla'ah ayaan soo fadhiistay oo waagii ayaa ugu baryey stress xooggan ayaan qaaday kow ayaan ka bilaabay ayay tidhi si aan xanuunkaas uga baxo ayaa magaaladii ka haajiray ayay tidhi si aan xanuunkaasi isaga baabiyo haddaba gabdhaha soomaaliyeed ayay fariin u diraysaa waxa ay leedahay gabdhow iska jira inaad saaxiibadaada ku kalsoonaato maadaama ay kugu noqo doonto waraabihii adiga ku burburi lahaa amaba ku cuni lahaa waxa ay tidhi noloshaydiiyo idil ayay burburisay إلا مدبضا وحائتي اي تيري مسكح دي دوا نينك لكن جبدي آن وحكست وداق جيرني أو آن قعان هايي هاي اسلو نارك جرني وحكست اسلا وداق حتى سابون تو اسلو کا جرني وداق جيرني ايا سيدا إي لكن محال لغا سوغيا اي قبر هين أو مدير آدس غير نيسين محيكو غو كرتا مركا فرين تاني وحي أصو هبلها صوماليات أو رحايا خوف تاني وانالو و واساحبت waa walaashayda dhabta ah waxay leedahay saaxiibadaada yay waraabo kugu noqonin sida aniga ay waraabo igu noqotay saaxiibaday fadlan dib udaaw wararkeenii hore ee calansdamdidaya kusoo dhawaada wararkiiugu dambeeye warbaahinta calansida mediala hadii aagu cusubtaayrbsr wararkii ugu dambeeye ee dagaalka marinka qase ayaa isa soo taraya wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadii guuto ka tirsan yahuudda oo ay ku dhaaranayeen dalkaas yahuudda in halkaas lagu xasuuqay ama xasuuq ba'an loo geystay guutooyinka al qasam ayaa soo bandhigay muuqaallo iyo taangiyo badan oo ay gubayaan hase ahaatee ururka xisbullah ayaa maanta oo keliya waxa ay gaysteen weeraro iyo gantaallo dhowr ahi yahuudda waa ay jabeen dhan kasta weerar ayaa lagu hayaa marinka kasa waa ay ku jabeen isla markaasina xasuuq ba'an ayaaloo geysanaa aan ku horeeya ururka xesbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay in ay beegsadeen goobta israa'iil ee mayan buruuj iyaga oo si toosa halkaasi u garaacay wariye ka tirsan aljazera ayaa soo sheegay in gantaalo laga soo riday koonfurta lubnaan kuna wajahnaa goobaha ay ciidamada israa'iil ku leeyihiin gobolkaasi sare ee galiil waxa kale uu sheegay in weerar ay israa'iil la beegsataya magaalada kunine ee koonfurta lubnaan dhankeeda wakaalada wararka ee lubnaan ayaa sheegtay in diyaarado ay leeyihiin ay weerar cirka ahi ka fuliyeen deegaanada ku dhow kofernorate si kastaba ha ahaatee lubnaan ayaa halkaasi xasuuq ba-an ka wado maadaama ay beegsanayaan geesta kale kabiirka militari ee ka faallooda arrimaha dagaalka kuna sugan xarunta weyn ee aljazeira ayaa waxa uu sheegay in gumaystaha xasuuq badan loo geystay islamarkaasina uu yidhi saraakiil markii la dilo waxaa daba socda ayuu yidhi ciidamada halkaasi taangiyada saaran ayuu leeyahay calansiyada meediya ugu yimaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo sabskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid